fartigisintan ka xiray biyo keen daawo keen cunto keen cid walba ka xanuunsaneedna raashin si ilacag in maanta dheerta lagu dhex hilmaamo waa koob kale way taalla waa koob raashin baa keenay haddana go'yo iyo waxaanii keenay kabo ramadaan baan ii soo noqday wax yar ka dhiman raashin iyo wax walbaan keenay anoo weligay siyaasa sheegan maanay dhahan la warataa idhisa sidii unbaan weli u daba taagan haddii wax qabatayna waan kula haystaa hadday siyaasad tahayna walaalow nin waafataan lay ogow tobankaada waad cuntay waxaan ku sheegi ee walaalow maalin walbo nimanka walaaladani xabadka isku salaamaan oo xaashima noo qaataan oo dhalotus noo sameeyaan annagana aan meesha taaganna weli aan qatanna hadday walaalnimo tah faarax macalin kusoo socda hadal meesha malaa sheekh waxba laisku qarin maayo gowdhe ninkii koobka u dhuskii unbaa koobka loo buuxin annaga waxaan kugu taageernay haddaana tusto waan ku daba kacayna maalin hore liwaayaan joognay hebel baa taagan hebel baa taagan hebel baa taagan baa lasidii anagana lagu dhiga hadle walaalow macaanow hataa haddii xishmata anaga waxaan dhalo tuska ku dhignay hubkana ku dhignay jeeman baana loo soo qaaday waxaa la yidhi walaalayaalo waxba ma samayn kartiin hal ninoo governor loo ma ku daba dhimanaa meel walba aan istaag hataa qodob hataa hadal ma loo taas yacni iyo hataa si question the only thing we are discussing is maxaa wixii kale say ku qaybsanna maalin hore hal unbaa ku ciilbixi karnaa oo nalagu ciltiray the governor is the only one oh nadiif that is not a matter of question marka midda kale waxaa waaye aan rabno inaan ka hadalno oo aad ugu muhiimsaneed waa rabno iyadan inaan aad u taageerno oo maxayyada garab u noqonno oo hadda aad aan u taageersanna governor horta waxaa waaye she is our friend waana nin qiimo badan oo governor asaga naftirkiisa uu ii dhisaaba the only thing now aan rabno waxaa waaye nin baa hool meel soo gaarsiiyey hool qeybe ka tag qeybyana ninkeedaa dhammaystiraa intaa unbaa nigu haysanaa walaalayaal wax kale nigu maysan qabya ninkeeda dhammaystiraa duqo hanoo dhammaystiro faatixada aan ku barno wixii oo dowlad aanoo saa u duuleyn shiidiha soo galo saa u qaado marka uun inta hadal badan ma qabno insha allahu tacaala wixii kalena dib baa iskaga imaan doonaa aad baa u salaamantii